السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودياش أفريكا تي في 4 waxaa ku soo dhawaateen casharkii soddonaad ee ugu dambeeyay casharadii cilmiga maamulka. casharkan ugu dambeeyay haduu Ilaahay yiraahdo waxaan dhameystiri doonaa casharkii noo soo socday, waxaana qaada dhigi doonaa qaybta ugu dambeysay ee ku saabsan casharadan. waxaan noo soo socday noocyada kala duwan ee shirkadaha. waxaan dhaanay shirkadaha saddex nooc loo qaybiyaa. nooca koowaad waa mutual fardiya, hal qof iska leeyahay oo sole proprietorship ayaa lahaa. nooca labaad waa partnership ama laba qof iyo in ka badan ayaa isla leh. ayadana waxaa hoos imaanaya noocyo kala duwan: shirkad tadaamun, shirkad tawsiil basiit iyo shirkad tawsiil bil asfam. nooca saddexaad waxaan dhaanay shirkad al amwaal waay, oo waxay ku beesgaraysan tahay, ku dhisan tahay maal ay ku dhisan tahay. ra'sul maalkeeda ayaa waxaa loo qaybinayaa qaybo isku mid ah, qayb walbana waxaa lagu magacaabaya sahmi ama share ayaa lagu magacaabaya. marka shirkad al amwaal laba u qaybinay. waxaan dhaanay midda koowaad shirkad ذات المسؤولية المحدودة limited liability companies, oo ah shirkado dadka iska leh ma aragtaa mas'uuliyadooda ay xadidan tahay. tan labaad waxaan dhaanay shirkad al musaahama. shirkad al musaahama waxaa waaye shirkado oo musaahama al-caama, qof walba iska lahaan kara, qof walbana wuu iska gadi karaa. marka waxaan dhaanay shirkadaha midda ugu mucaqadka ugu adag asaasitaankeeda iyo ma aragtaa, maxaa yeelay bulshada qof walbana wuu gadan karaa. suuqaad u tago suuqul boorsaad, suuqul awraaq almaaliya, stock exchange, qayb kamid ah sahmigeeda ayuu gadan karaa, wuu iskana gadi karaa. marka shirkadaha waaweyn wadan kasta ka jira badankooda waxaa waaye shirkad المساهمة العامة waaye oo general waaye, qof walbana wuu gadan karaa, qof walbana wuu iska gadi karaa. marka shirkadaas ayaa ku guda jirnay. waxaan dhaanay asaaskeeda wuu adag yahay, qaababka loo aasaaso waxyaabo looga baahan yahay ayaan kasoo hadalnay. waxaan hadda sii galaynaa mumayizaadkeeda ama advantageska ay leedahay. maxaa waaye maxay ku fiican tahay, qeybahay ku fiican tahay. waxaa waaye marka la fiiriyo assuumteeda ama shareskeeda iyo qeybaha yar loo qeybiyay, waxaa u suuroobaya inay soo jiidato mustasmiriin fara badan ama dad oo maalgashiyaal fara badan. marka maalgashiyaalkaas fara badan waxay awood u leeyihiin inay gataan. qofka shakhsiga caadiga naftirkiisa oo lacag saas aan haysan xitaa wuu gadan karaa hadduu sheerka $1, $2, $10 uu yahay. maxaa yeelay shares ayay ka kooban tahay. boorsada markaad tagto waxaa ka dalbanaysa simsaarka inuu kuu gado. marka qof walba mustasmiriintii ayaa badanaya. marka 12,000 qof inay lahaadaan laga yaabaa shirkadaas. marka shirkadaha waaweyn caalamiga naftirkooda badankooda waa shirkad musaahama al-caama waaye. marka shirkadda musaahama al-caama sida Microsoft, Apple, Google, Facebook, shirkadka maaragtay Unilever, shirkadka dhamaantood oo maaragta waaweyn caalamiga ah oo maaragta shirkad la dhaho ذات الجنسيات المتعددة dhamaantood waa public waaye ama مساهمة العامة waaye. marka ijtidaab akbar cadad mumkin min almustثمرين waxay soo jiidanaysaa investorska ama maalgashiyaasha ugu badan ayay soo jiidanaysaa. saas oo kale waxay ku fiican tahay, way sii soconaysaa, waqtigeeda aad u sii dheeryahay. marka la asaasay shirkadahan badanaa caqda ta'siiska waxaa lagu sheegaa inay sii jirayso 99 sano. marka waqtigeeda way sii fogay. qofka asaasay haduu dhinto hadii ma saameynayso, way sii jiraysaa. waxay kaloo ku fiican tahay muruunay leedahay oo maaragta meelo badan ay ka shaqeyn kartaa, oo goobo fara badan ay ka shaqeyn kartaa, sababtuna maaliyadeeda ayaa aad u weyn. waxay leedahay waxaa kamid ah nafaqad ta'siis ama qarashka kaga baxay inaa asaasto ayaa aad u fara badan. qarasho aad u fara badan ayaa kaga baxay. marka dadka asaasiyaasha ayaa bixinaya, laakiin markay asaasan ka bacdi waa loo soo celinaya ama waxaa loo siinaya qaab sahmiyaal, sahm ta'siis camal ayaa loo siinaya. waxaa kaloo dadka musaahimiinta ilaalintooda way yartahay. musaahimiinta ilaalintooda way yartahay oo si fiican ugama warhayn karaan shirkada. waxaa waajib ah in ruqsad laga helo dowladda, waajib waay. waxaa kaloo ku xun tahay isdiwaadij dariibi. 2 jeer ayaa laga qaadaya dariibada oo
faa'iido samaysay dariiba la saaraya ama canshuur laga qaadaya. waxaa kaloo laga qaadaya marka loo qeybin dividendska ama tawsiica musaahimiintana marka la sameynayo canshuur ayaa laga qaadaya. marka intaas waxaa waay shirkad almusaahama. marka shirkad almusaahama waa shirkadaha waaweyn sida maaragtay Nokia, shirkadaha waaweyn dhamaantood waxaa waay shirkad almusaahama. marka aad ay muhiim u tahay shirkad almusaahama in la ogaado. waxaan lagu dari karaa suuq al-awraaq al-maaliya ama boorsaad waxa la dhaho, boorsaadka ayaa lagu dari karaa. marka public liability companies, public liability companies PLC ayaa loo soo gaabin karaa, public limited company, public limited company. marka waxaa loo qeybin karaa private limited company iyo public limited company. private limited company shirkad ذات المسؤولية المحدودة ayaan dhihi karnaa. public limited company waxaan dhihi karnaa shirkad almusaahama caama. PLC ayaan usoo gaabin karnaa, PLC. marka maxay tahay, hadda waxaan soo sheegnay 3 nooc oo shirkadaha u qeybsan. maxay tahay waxyaabaha ku dooranaya qofka nooca ay noqonayso shirkadiisa ama shakliga ay noqonayso? waxaa kamid ah kow, qofka mashruucaas asaasanayo iyo doonitaankiisa uu doonayo maaragtaa inuu maaragtaa maamulo shirkadiisa. hadduu qofka keligiisa uu doonayo inuu maamulo shirkadiisa companygiisa, wuxuu ka dhiganaya company qof uu iska leeyahay. haddii maaragtay uu waqti uusan u haynin, qof kale uu kusoo darsanayo, partnership ayuu ka dhigaya. waxaa kaloo kamid ah mashruuca iyo waqtigu u baahan yahay. waqti badan hadduu u baahan yahay shirkad musaahama ayaa laga dhigaya. waqti yar hadduu u baahan yahay mashruuc yar ayaa la iskaga dhigaya. ra'sulmaalka uu haysto, ra'sulmaalka ama capitalka uu haysto mar walbuu badan yahay, shirkad weyn ayaa laga dhigaya. mar walbuu yar yahayna shirkad yar oo maaragta shakhsi ah ayay noqonaysaa. makhaatirta ama riskiga soo wajahay, riskiga soo wajahay hadduu weyn yahay dad kale ula qaybsanayo, hadduu iska yar yahay keligiis ayaa shirkada ama companyga asaasanaya. marka qawaaniinta naftirka, qawaaniinta hadday fududahay inay asaasto, naftirka shirkada qaaska iska asaasanaya. waxaa kaloo saameyn ku leh dhaqaalaha wadankaas ka jira, wadanka uu joogo, dhaqaalaha ka jira. shirkaday u badan yihiin maxaa waaye wadamada qaar sida wadamada horumaray galbeedka, shirkadaha u badan shirkado badan waxaa jira public limited companies ama shirkada musaahama caama ah ayaa jira. marka hadday fududahay in la asaaso qaabkaas uu ka dhigana. laakiin wadamo oo aad ay ugu yar yihiin jira, wadamada caalam thalith ama dunida saddexaad, public limited companies aad ay ugu yar yihiin oo boorsaadka iyo waxyaabahaas dhan ma horumarin. saa daraadeed dhaqaalaha wadankaas ka jira shirkadaha u badan saameyn ay ku yeelanayaan qofka inuu doorto shakliga ama nooca ay noqonayso shirkadiisa ama companygiisa. intaas waxaa uga gudbaynaa noocyada kala duwan companyyaasha. waxaa sii galaynaa hadduu ilaahi yiraah qaybta ugu dambeysa oo ah waxa la dhaho alxawkama. xawkama waxa la dhaho ama governance. marka waxaa loo baahan yahay shirkad walba ama urur walba, ha ahaado urur oo ganacsi ama ahaado mid dowladeed ama ahaado mid oo non profit ah, غير ribxi ah, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay sameeyaan governance ama xawkama. xawkama maxaa laga wadaa? xawkama mustalaxan la dhaho ama termigan la dhaho waayihii ugu dambeeyey dhamaadkii qarnigii lasoo dhaafay 90meeyadii dhamaadkeeda iyo qarnigii 21aad aad ayaa diirad loo saaray. markii ugu horeysana wuxuu kasoo bilowday qaybta maaragta ganacsiga, banuugda iyo ayuu kasoo bilowday. maxaa yeelay qaybta ganacsiga dad badan ayaa wadaaga, waxaa looga baahan yahay banuugda inay xawkama ay sameeyaan. marka dowladii ayuu galay, ururadii غير ribxiga ayuu galay. marka urur walba waxaa looga baahan governance ama xawkama inuu sameeyo. maxaa laga wada xawkama ama governance? maamul wanaag. maamul wanaaga maxaa la? maamul wanaaga waxaa waaye waxyaabo ugu muhiimsan oo maaragta maamulitaanka gudaha ururkaas ama shirkadaas ka qayb qaadanayo. waxayna ka qayb qaadanaysaa guulgaaritaanka shirkadaas ama ururkaas. wuxuu ahmiyada saaraa maamul wanaaga in lagu fuliyo shirkadaas ama ururkaas xawkama ama xukmu rashiid ama governance. wuxuu diirada saaraa waxyaabaha quseeya in la kala qeybiyo awoodaha in la kala qeybiyo. saas oo kale in la xadido mas'uuliyaadka. awoodaha dhamaantood hal qof in la siin, qof walba awood gaar ah in la siiyo si maaragtay qof kale uu ilaaliyo. saas oo kale in la xadido mas'uuliyaadka, qof walba mas'uuliyadii looga baahnaa la xadido. saas oo kale shafaafiyad in la helo ama hufanaan
in hufanaan la helo wax walba ay cadaadaan iyo musaa'ala isweydiin accountability ay meesha jirto iyo ka qayb qaadasho mushaaraka ay jirto oo shaqaale laga qayb geliyo qaraar sameynta ama sameynta maaragta go'aan gaarida marka intaas dhamaantood ay diiradda saaraysaa marka saa ogtihiin waxaa loo qeybiyaa urur walba wuxuu leeyahay ajizo kala duwan ama qeybo kala duwan 4 qeyb oo soo qeybinay hore uga soo hadalnay marka waxaa laga rabaa majliska idaariga board of directors wuxuu qaabilsan yahay qorsheynta iyo ma aragtaa waxyaabaha quseeya go'aan gaaritaanka ugu sareeya iyo waxyaabaha soo quseeya fulinta qeybta fulinta executive-kana muxuu quseeyaa inuu fuliyo anshitadii ama activity shirkadaas marka qof walba howshiisa inuu si fiican u qabto si oo hufanaan ay ku jirto marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay diiradda saarto waxaan dhahnay maamul wanaaga ama xawkamada waxay la dagaalantaa horta fasaad al-idaari waxa la fasaad al-idaari wal maali in fasaad uu dhaco ama corruption uu dhaco ama corruption uu ka dhaco shirkadaas ama ururkaas corruptionkaas oo maaliye ama ahaado ama maamul ahaado waxyaabo si qalad ah loo isticmaalo maaliyadii si qalad ah in loo isticmaalo ama loo isticmaalo aragtay maamulka si qalad ah intaas ayuu ka hortagaya xukuumadda maamul wanaaga wuxuu kaloo ka hortagaya in laga faa'iideysto istiqlaal lagu sameeyo exploitation lagu sameeyo powerka ama awoodda qofka awood uu leeyahay markuu gudoomiye uu yahay ama agaasimo uu yahay awoodda si qalad ah inuu isticmaalo aqraas shakhsiya uu isticmaalo intaas dhamaantood ayuu ka hortagaya asoo isticmaalaya waxa la dhaho musaa'ala wal muhaasabiya musaa'ala maxaa laga wadaa in la weydiiyo qofka wax walba uu sameeyay la weydiin karo oo waxyaaban maxaa uu sameysay maxaa yeelay markii ugu horeysay waxaa loo tilmaamay wuxuu sameyn lahaa marka waa la weydiinaa hooshi muhaasabiya musaa'ala waxay galaysaa qeybaha kala duwan qeybta qaanuunka qeybta maamulka qeybta maaliyadda dhamaantood musaa'ala ayaa accountability laakiin muhaasabiya waxay galaysaa qeybta qusaysa maaliyadda kaliya maaliyadda waxa quseeya lacagaha ka baxay shirkada ayaa la weydiinaya marka meesha waxaa ka yaraanaya in fasaad uu dhaco waxaa kaloo ka yaraanaya in maaragtay azamaad maaliya ay dhacaan dhibaatooyin oo maaliyadeed ay dhacaan intaas dhamaanteed waxay ka qayb qaadanaysaa maamul wanaaga ururkaas marka mabaadi ayuu leeyahay waxaa muhiim ah maamul wanaaga inuu ku dhisnaado tashriicaad iyo qaanuuno inay meesha jiraan qaanuun hoosaad in shirkadda ay lahaato oo ilaalinaysa qof walba xuquuqdiisa ururkaas ka mid ah si cadaalad ahna loo qeybiyo awoodda waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragta maamul wanaaga uu ka hadlayo waa hufnaanta meesha inay hufnaan ay jirto hufnaan waxaan ka wadnaa dadka maslaxada ku leh shirkadaas ururkaas dadka musaahimiinta ama dadka kale bulshada hadday tahay shirkada musaahama alcaama inay maaragta ay gartaan qaababka loo fulinayo anshitada ama barnaamijyada shirkada qaababka loo fulinayo inay ka warhayaan saasoo kale maaragtay qeybaha loo isticmaalayo maaliyadda ururkaas shirkadaas inay ogaadaan iyo qaabka go-aanka loo gaarayo intaas dhan inay la socdaan xog oo daqiiqana ay ka hayaan maaragtay ururkaas marka waxay u suuragelinaysaa xukuumadda ama maamul wanaaga dadka maslaxada kuna stockholderska shirkadaas waxay u suuragelinaysaa qaab oo hufanaan ah ama shafaaf ah in maaragtaa ay uga qeyb qaataan ru'yadii shirkadaas in la xaqiijiyo waxayna soo saaraysaa qaababkay ka liidato maamulka meeluhu ka liito ayay soo saaraysaa waxay kaloo shirkadda ay kaga faa'iideysaa hufanaantaas inay ra'yada kala duwan ama afkaarta kala duwan fikrada kala duwan ay dadka ay ka hesho waxaa kaloo muhiim ah hadday shirkadu ay tahay shirkad oo maaragta غeyr ribxi inay u banayso dadka kale inay mustanadaadkeeda ama waxyaabihii si hufanaan ah ay ugu soo bandhigto waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha maamul wanaaga uu ka hadlayo almusaa'ala waxa la hada marka shafaafiyad markaa sameysay oo hufanaan ay sameysay oo wax walba cadeysay howlahan aan qaban doona waxyaabahan sameyn doona qaabkan go'aan u gaari doona dadkii waa u sheegtay waxaa imaanaysa marka musaa'ala haddii waxyaabihii aa sheegtay qaab ka duwan aa u sameyso waa lagu weydiina maxaa saa u sameyn weysay maxaa arintaas u sameyn weysay adna waa ka jawaabaysa marka musaa'ala waay accountability waay marka musaa'alada muhiim waay jamhuurka ama asxaab maslaxa way weydiinayaan maamulka waxyaabuhu ku qaldamay iyo sababta u sameyn waayay
asna si cad ayuu ugu waadixinaya. marka mas'alada waxay galaysaa qeybaha kala duwan ay galaysaa maamul ha ahaato qaanuun qeybta qaabilsan ha ahaato siyaasadda guud ee ururkaas ama shirkadaas ha ahaato maaliyadda ha ahaato ama muxaasabiya waxay galaysaa keliya qeybta qaabilsan maaliyadda ayay galaysaa. marka waxyaabo fara badan oo ka qeyb qaataa jirta maamul wanaaga ururkaas. waxaa kamid ah in kulamo fiican la sameeyo mar walba, shaqaalihii lala kulmo oo ra'yigooda laga helo, adna ra'yigaada u gudbiso, kulankana si wanaagsan loo maaray. intaas waxaa waaye intii ku saabsanayd maamul wanaaga. marka maamul wanaaga aad iyo aad ayay shirkad walba urur walba ugu muhiimsan tahay governance-ga waxyaabaha aadka diiradda loo saaro waaye waqtiyadan dambe waxay diiradda saareysa in la qeybiyo awoodaha iyo maaragta in hufanaan meesha laga helo iyo in accountability ama musaa'ala meesha laga helo. marka qeybtan ayaa waxaa ugu dambeysiinayna casharadii cilmiga maamulka ku saabsanayd. casharadan cilmiga maamulka ku saabsanaa waxaan ka sameynay ilaa 3 xalaqo oo waxaana ku daboolnay qeybaha ugu maaragtaa fara badan ee cilmiga maamulka lagu barto, anagoo ka bilownay horudhac cilmiga maamulka, qeexitaankiisa iyo heerarka maamulka iyo howlaha uu qabto iyo qeybaha uu maamulka uu galo iyo maaragtaa ururka mustawiyaashiisa heerarkiisa kala duwan. intaas dhan ayaan soo sheegnay. waxaan kaloo kasoo hadalnay taariikhda ku saabsan cilmiga maamulka, meeshuu kasoo bilowday iyo qaabku usoo socday iyo mustaqbalka meeshuu u socon doono ayaan soo sheegnay. waxaan kaloo si faahfaahsan uga hadalnay howlaha maamulka uu qabto, qorsheynta iyo nidaaminta iyo tawjiihinta iyo ilaalinta iyo howlaha kale soo hoosgala oo kamid ah go-aan gaaritaanka iyo tansiiqa coordinationka iyo maaragtaa xiriirka iyo waxyaabaha maaragtay howlaha aadka muhiimka faahfaahsan ayaa uga soo hadalnay, ayadoo isla markaasna u gudagalnay ururka howlaha uu qabto. urur walba howlaha uu qabto oo 4 howl ayaa ugu muhiimsan ayaan dhahnay. taqliidi ah ururada ay qabtaan, wax soo saarka iyo suuqgeynta iyo maamulitaanka maaliyadda iyo maamulitaanka shaqaalaha. marka si faahfaahsan ayaa uga soo hadalnay 3 kamid ah oo ah maaliyadda iyo shaqaalaha iyo suuqgeynta. waxaan kaloo kasoo hadalnay noocaha kala duwan ama qeybaha noocyada kala duwan ee u qeybsamaan shirkadaha. 3 u qeybinay. waxaan dhahnay shirkad oo waxaa jira hal qof iska leh ama mashruuc hal qof iska leh. noocyada kala duwan mashruucaadka projects 3 waaye. mid hal qof iska leh, mid oo dad isla leh, midka hal qof iska leh sole proprietorship waaye, midka 2 qof iyo in ka badan isla lehna waxaa waaye partnership waaye. midka 3aad waxaan dhahnay mid oo waxaa waaye shirkad al amwaal ama waxaa waaye shirkad al musaahama oo 2 u qeybinay. mid waxaan dhahnay private limited companies waaye, midna waxaan dhahnay public limited companies. marka 3 ayaa loo qeybiya: sole proprietorship, partnership and corporations. 3daas qeyb ayaa loo qeybiya shirkadaha. waxaa uga soo gudubnay casharkani ugu dambeeyay maanta aan kaga hadalnay qeyb muhiim ah oo cilmiga maamulka kamid ah oo waayaha ugu dambeysa qof walba diirada uu saarayo, laga maarmaanna ah in diirada la saaro, taas oo ah governance ama alxawkama, xukmu rashiid in la helo, maamul wanaag in la helo. maamul wanaagana waxaan kusoo sheegnay in maaragtaa awoodaha la kala qeybiyo oo ururka shirkada awoodihiisa kala duwan la kala qeybiyo oo qaanuunyo iyo nidaamyo loo dejiyo, hufanaanna la helo, su-aalna la helo, kabacdina maaragtaa siday doonayaan musaahimiinta ama dadka maslaxada ku leh maaragtaa ay weydiin karaan maamulka ururkaas waxyaabaha laga doonayo inuu qabtay iyo in kale. marka intaas ayaa waxaan kusoo gebagabeynayna casharadii inoo soo socday ee ku saabsanaa cilmiga maamulka. waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharadan, waxaana rajaynayaa inaad sii kordhin doontiin aqoontiina ku saabsan cilmiga maamulka. ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ilaahay oo noo suurageliyey inaan dhamaystirno qeybahan kala duwan, casharadan kala duwan, iyo dhammaan dadka ka qeyb qaatay in ay arrintan suura gasho ayaan u mahadcelinaynaa. waxaana rajaynaynaa in maaragta qaladaadkii iyo waxyaabihii dhacay oo maaragta casharada ku saabsan
in maaragtaa ay ka ahaadeen shaytaan waxyaabihii saxnaa ilaahayna waafajiyeyna ilaahay agtiisa ay ka ahaadeen. waxaana rajaynayaa in maaragtaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka faa'iideysan doonto casharadan oo ay u noqon doonta casharo oo maaragtaa marjic u ah ama ay kusii korsan doonto aqoonteeda. marka maamulka saan horey usoo sheegnay bilowgiina aan kusoo bilownay waa cilmi aada muhiim u ah, qof ka maarmana ma laha. caalamka hadda aan joogno waxaa waaye qof walbo waa laga maarmaan inuu cilmiga maamulka uu garanayo, ha ahaado takhasuska uu doonayo ha ku takhasuso uu u baahnaanayo. marba haddii maaragta uu urur ama shirkad u shaqeeyo mar walba mustawihiisa si sare maro, wuxuu u baahnaanaya inuu cilmiga maamulka uu ka hesto qeyb sare si maaragta mustawihiisa uu sii sare marisiiyo. tusaale ahaan qofka muhandiska markuu shirkada ka bilaabayo shaqada waxaa laga yaabaa howlo oo faniyadeed inuu sameeyo, technical ah, gacanta uu kula jiro dhowr sano 5 sano intaas markuu shaqeeyo waxaa laga yaabaa maamulka in lagu beeriyo kabacdina agaasimo guudba uu noqdo. marka qofka maarmayo male oo qofka shakhsi ahaan ayuu maaragtay muhiim ugu yahay markii qorshihiisa uu degsanayo. qofka shakhsi ahaan qorshihiisa fog markuu degsanayo takhdiid الاستراتيجي shakhsi waxaa laga maarmaana maamulka inaad garanayso. shirkadana markay degsanayso naftirkeed saas ayaa laga rabaa. marka qof walba waxaa looga baahan yahay in howlaha maamulka uu qabto si fiican uu ogaado, maamulkana waxyaabo fara badan uu ka garanayo si maaragta noloshiisa shakhsiyadeed iyo bulshadeed iyo qoyseed iyo wadaneed dhammaantoodba maaragta si wanaagsan uu ugu maaragta ugu liibaano. waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraaha in maaragta ka faa'iidi doontaan casharadan aan soo sheegnay, aan sii kororsi doontaan aqoontiina ku saabsan cilmiga maamulka. qeybaha kala duwan hadda aan ka hadalnay waa qeybihii asaaska u ahaa cilmiga maamulka. waxaa jira takhasusyo kala duwan ee cilmiga maamulka lagu takhasusi karo. mid walba aan kasoo hadalnay oo kamid ahaa howlaha ururka uu qabto takhasus gooni uu leeyahay. waxaa lagu takhasusi karaa maamulitaanka shaqaalaha, idaarat almawaadi albashariya takhasus gooni ay leedahay. human resource management HRM waa lagu takhasusa. tan kale maaliyadda takhasus gooni uu leeyahay oo lagu takhasuso. financial management ayaa la saas oo kale suuqgeynta marketing takhasus gooni ayuu leeyahay. marka qeybahan kasoo hadalnay mid walba wuxuu leeyahay takhasusyo gooni ah lagu takhasusi karo. isla marketing gudihiisa ayaa waxaa jira takhasusyo kala duwan. waxaa ku takhasusi kartaa CRM, ku takhasusi kartaa customer relation management, CRM customer relation management ayaa ku takhasusi kartaa. waxaa kaloo ku takhasusi kartaa planning oo marketing in maaragta qorsheyso. marka mid walba qeybahan kasoo hadalnay takhasusaad soo hoosgala iyo wuxuu leeyahay faahfaahin dheeriya ayuu leeyahay. marka waxaa looga baahan yahay qof walba inuu ogaado faahfaahintaas, inuu waxyaabo fara badan uu ka ogaado uuna maaragta sii dabagalo si uu uga faa'iideysto. hadduu ka doonayana takhasus mucayana uu ka doonayo qeyb ka mid ah, qeybtaas inuu diiradda saaro, qeybaha kalena maaragta uu ka faa'iideysto. waxay u noqonayaan kaabitaan oo wax isku xiran waayo dhammaantooda. marka cilmiga maamulka saas ayuu muhiim u yahay, wax laga maarmana ma aha. marka qeybta ugu dambeysay oo hufnaanta aan dhahnayna aaday muhiim u tahay ururada inay hirgeliyaan. maxaa yeelay hufnaanta waxyaabaha ku najixi karta urur walba uu ku najixi karo waaye. najixitaankaasna waxuu ka imaanaya in laga helo ururkaas gudihiisa cadaalad laga helo. cadaaladda ayaa kamid ah hufanaanta. marka maamul wanaaga iyo hufanaanta iyo waxyaabahaas waxyaabaha aada iyo aad ay u saaraan waaye qeybaha maaragtay kala duwan ee maamulada casrigan aan joogno. insha allah aada iyo aad u mahadsantihiin. saan horey usoo sheegnayba wixii allahna waafajiyey allah mahada u leh. wixii qaladaad dhacayna shaydaan agtiisay ka ahaadeen. waxaan rajaynaynaa insha allah in maaragta ku anfaco ummadda islaamka casharada aan gudbinay. aada u mahadsantihiin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.